wasiirka wasaaradda ciyaaraha Soomaaliland oo warbaahinta kula hadlay xafiiskiisa magaalada Hargeysa oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii ku maqnaa deegaanka Ceelafweyn oo ka mid ahaa mas-uuliyiintii wafdiga ayda ee ku maqnay deegaanka Ceelafweyn ee beelaha walaalihii ay dirirta ku kala dhexmartay ayaa markii ugu horeysay faahfaahin ka bixiyay. Waa ogeysanida shaqaaqa ka dhacday Ceelafweyn district. Isla markaa waa ogeysano shaqaaqada waxay mid soo noqnoqotay ma ahayn mid ugu boo imika dhacday annagu iyo wasiiro kalaan wada socono halka waanu ka tagnay waxaanu tagnay Ceelafweyn waxaa nala socda guddiyo iyona labada dhinacba ah aada iyo aada baanu dadka iskugu keennay aada iyo aada bay runtoodu wanaagsanayd aada iyo aada baa labada guddiba noola shaqeeyeen wanaag baanu halkaa kaga dhinay. Arrinta Ceelafweyn taalla waa arrin qaranka dhaawac ku ah, waa arrin ummadda Soomaaliland oo dhan ay ka wada naxdo sidana ay dukru u danaynaysaan. Waa ogeydinta jeer soo noqnoqotay arrintaasu sulux wixii wax ku taraayo mooyaane in la isugu jajawaabo miidiyaha iyo in la boortisa isgarayo iyo in sida imikaba dhacday arrintu meel aan ahayn loo bedelo oo provocation lagu sii sameeyo ummadda nabadeeda ama laga sameeyo dilaalis ama laga sameeyo wax kale oo cunfi oo dadka sii kicinaya aada iyo aada baan leeyahay ha looga fogaado cid walba ha noqoto intii gelaysa iminka shalita waxaa jiray baaka oo isla laga soo saaray goof oo aniga beeshayda ahaa weliba magacii ugu horreeyaan maqlay anigu waxaanay dee lixin jir baan ku dhowahay waxaan maqlay garhajis bari oo lagu soo saaray garhajis bari this is the very good shalay soo gashay miidiyaha weeye. Sidoo kale mar ay warbaahintu wax ka weydiisay sababta xukuumaddu ay go'aan cad uga qaadan lahaday dirirtaasi dhowrka jeer soo noqnoqotay islamarkaana ay ku nafwaayeen adda tiro badani ayaa waxa uu ku jawaabay maradu yahay dowladdu waxay ku leedahay maaha awaamir arrinka dhaqan waxaa dhex gala dad dhaqana loo diraa ama mashaayi culimaadiin baa loo diraa qoladaasa da go-aanadiisa gaadha go-aana dowladda xaggeeda ka soo fula maaha go-aanada markay gaadhaan wixii fulina badi dowladda looga baahay. Cumar Shafi, Telefishinka Caalamiga, Badda Cas 24 TV, magaalada Hargeysa.